daawadayaal kusoo dhawaada calansida media, fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saaro mobaylka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey. Duqeyn xooggan oo lala dhacay ururka Al-Shabaab, isla markaasina saraakiil sarsare oo caan ah oo macalimiin rag tababarayay, ragga isqarxiya ee xamar usoo diray ku tababarayay, ayaa halkaasi duqeyma dhulka lala geliyay, isla markaasina guulo waaweyn ayaa kasoo baxaya sida ay warbaahinada qaar sheegeen. Sida ay sheegeen, wararka diyaarado dagaal ayaa xalay duqeymo ka fuliyay degmada ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, isla markaasina duqeyn xooggan halkaasi loogu geystay saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Degmooyinka ay duqeynta ka dhacday ayaa waxaa ka mid ah Jilib iyo Bu'aale oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Jubbada Dhexe, isla markaasina saraakiisha Al-Shabaab ay ugu badan yihiin. Labada duqeyn ayaa la sheegay inay lala beegsaday xarun tababar oo ku taalla inta u dhexeysa Jilib iyo Hargeysa Yarey iyo degmada Bu'aale, taas oo ay Al-Shabaab ugu xoogan yihiin. Hase ahaatee, laga soo saaro dadka dhalinyarada isla markaasina isku qarxiya magaalooyinka gebi ahaanba loo kala diro, kuwaasi oo tababarkooda halkaas ku soo qaatay isla markaasina loo soo diro, kadibna ay ummadda Soomaaliya isku qarxiyaan. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa Kenyan u sheegtay warbaahinta Muqdisho u sheegtay in saraakiil iyo dagaalyahanno ka tirsan ururka Al-Shabaab duqeyntaasi lagu dilay, isla markaasina gebi ahaanba halkaasi lagu basbeeliyey. Dhinaca kale, degmada Bu'aale ayaa waxaa xalay duqeyn lala beegsaday. Waa duqeyn labaad ee sargaal sare oo ka tirsan macalimiinta bixiya tababarada Al-Shabaab, kaasi oo lagu magacaabi jiray Macalin Yuunis Karaama oo loo yaqaano Abu Cutayba xilli uu ku sugnaa hoygiisa, isla markaasina oo tababar ku jiray. Hase ahaatee, diyaaradahan ciidana wadin ayaa halkaasi dukum daakum ka dhigtay. Ilo wareedyo ayaa sheegaya in duqeynta lagu dilay saraakiil 12 dagaalyahanna ka tirsan ilaaladiisa Jubbada Dhexe, ayaana ah gobolka keliya ee ay si buuxda gacanta ugu hayaan ururka Al-Shabaab, isla markaasina ay ku xoogan yihiin. Hase ahaatee, ururkaasi ayaa dhammaantood waxaa la leeyahay gobolkaasi waxa ay u tahay meesha keliya ugu awoodda badan ama saraakiisha sarsare ay wada joogaan, isla markaasina laga soo abaabulo qaraxyada miinooyinka dilka qorshaysan. Dhammaanba xaruntoodu weyn halkaasi tahay. Hase ahaatee, diyaaradahan ciidana wadin ayaa halkaasi duqeymo xooggan ka geysanaya. Ma aha markii ugu horreysay oo Jilib iyo Bu'aale ay ka dhacday duqeymo. Bilihii lasoo dhaafay ayay ahayd bishii lasoo dhaafay kol halkaasi lagu dilay gawaari kolonyo ah, isla markaasina gebi ahaantooda gandaalo lagu dhuftay, halkaasina xasuuq ba'an lagu geystay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa iminka wada inay sii cirib tirto ama ay ka saarto gebi ahaanba gobolladaasi. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya amartay in lasoo xiro mas-uul ka tirsan Jubbaland oo caan ah, isla markaasina si degdeg ah loo amray in lasoo xiro. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in maanta xiisad xooggan ay ka taagan tahay gudaha degmada Baar Dheere ee gobolkaasi, taasoo u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Xiisadani cusub ayaa salka ku haysa arrimo la xiriira maamulka magaalada Baar Dheere kadib markii uu halkaasi gaaray Ismaaciil Sheikh Cabdi Qodax oo uu dhowaan guddoomiyaha degmadaasi u magacaabay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Wararka ayaa sheegaya in guddoomiye Qodax uu taageero xooggan ka haysto guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Gedo, Sheikh Maxamed Xuseen Al-Qaadi, kaas oo weli la safan maamulka Jubbaland oo ay si weyn isku hayaan dowladda dhexe. Sidoo kale, wararka ayaa intaasi ku daraya in dowladda ay amartay in lasoo xiro guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Gedo, Al-Qaadi, kaas oo haatan ay baadigoobayaan ciidamada dowladda, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, isla markaasina oo dhuumaalaysanayo asigoo ciidamo fara badan wato. Xaaladda ayaa ah mid aad u kacsan, iyadoo degmada Baar Dheere ay ku wada sugan yihiin ciidamo dowladda, kuwa Itoobiya oo isku dhinac ah, iyo ciidamada maamulka Jubbaland, taasi oo laga yaabo mararka qaar inay isku dhacaan. Dowladda Soomaaliya federaalka ayaa horey u xirtay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo loo haysto dembiyo culus, kaas oo weli ku xiran gudaha magaalada Muqdisho, isla markaasina maxkamad lasoo taagayo. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa sii xoogaysanaya loolanka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland ee ka socda gobolka Gedo kadib markii mas-uuliyiinta degmooyinka Beled Xaawaluuq iyo Doolow ay taageereen dowladda Soomaaliya. Arrintan ayaa sidoo kale sii xoojisay khilaafka labada dhinac ee ka dhexeeya doorashadii dib loogu doortay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ee dhowaan ka dhacday gudaha magaalada xeebeedka ee Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Hase ahaatee, khilaafka halkaasi ayaa u kacsan xilli la leeyahay ha lasoo xiro mas-uulkaasi, ayaa iminka waxaa la leedahay xaaladda aad u kacsan tahay. Dhinaca kale, tirada ajaanibta xalana ka shaqeysa iyo kuwa sharci darada ah oo la shaaciyey
xindaabka garoonka diyaaradaha aadan cadde ee xerada xalan ee magaalada muqdisho ayaa waxaa ku sugan shirkado iyo shaqaale badan oo ajaanib ah, kuwaas oo howlo kala duwan ka wada halkaasi, islamarkaasina ay tahay meeshaasi meel qafulan. Waxaa muddo badan shaki ku jiray tirada shaqaalaha ajaanibta ah ee ka howlgala gudaha xarunta xalan iyo qaabka ay u shaqeeyaan, waxaana arrintani ka jawaabay agaasimaha waaxda shaqaalaha gaarka ah ee ajaanibta ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdirasaaq Macalin Cilmi. Agaasime Cabdirasaaq ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya la socoto shaqaalaha ku sugan xerada xalane iyo guud ahaanba magaalada Muqdisho. Agaasimaha ayaa sheegay inay magaalada Muqdisho shaqo ahaan u joogaan ajaanib badan oo tiradooda gaaraysa ilaa 4,607 shaqsi oo u shaqeeyo shirkadaha iyo hay-adaha kala duwan, ayaa la yiri. Agaasimaha ayaa sheegay inay baaritaan ku sameeyeen shaqada ka socoto xalane iyo shaqaalaha ku sugan, islamarkaana ay ogaadeen waxyaabaha aysan horey uga warqabin, isagoo tilmaamay inay u gudbiyeen natiijada baaritaanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, iyadoo dhowaan la filayo in lasoo saaro go'aamo adag islamarkaasina oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre wax ka qaban doono. Agaasimaha ayaa sidoo kale sheegay waxyaabo badan oo ku saabsan shaqaalaha ajaanibta ah ee ku sugan xalane oo uu qaarkood sheegay inay si sharci darro ah ugu shaqeeyaan xeradaasi, islamarkaasina ay ku wadaan waxyaabo aan sharciga Soomaaliya ogoleyn, islamarkaasina ay tahay dembi. Hase ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa la ogeyn tallaabta ay ka qaadi doonto haddii ay aragto shaqaale ajaanib ah islamarkaasina shardi la'aan halkaas ugu shaqeysto, maadaama dalka uu leeyahay sharci hase ahaatee ugu yaraan ay canshuur aysan bixinin. Waxaa laga yaabaa in arrintaasi uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre tallaabo uu ka qaado oona ku yidhaahdo qof walba ajaaniba halkaasi ka shaqeeyo waa inuu isasoo diiwaangeliyaa, haddii uu isasoo diiwaangelinna xerada xalana baaritaan ayaa lagu sameynayaa iyo tirakoob, kadibna ciddii lagu arkaa shardi la'aan waa la tarxiilayaa sida waddamada kale ay sameeyaanbo. Dhinaca kale, Somaliland madaxweyne Farmaajo ku eedeysay inuu burburiyey wadahadalladii ka horreeyey ayaa la yidhi. Marwo Adna Aadan Ismaaciil oo Soomaaliland u qaabilsan dhanka wadahadalka Soomaaliya iyo Soomaaliland oo la hadashay warbaahinta ayaa eedeymo culus u jeedisay dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Maxamed Farmaajo, islamarkaasina eedeyn kula dul dhacday. Adna Aadan ayaa sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya uu burburiyey dhammaan qodobadii lagu heshiiyey ee ay horey u saxiixeen madaxweynayaashii isaga ka horreeyey sida ay hadalka u dhigtay. Sidoo kale waxa ay tilmaamtay inuu Farmaajo doonayo in hadda dib loo bilaabo wadahadallo cusub, taasina aysan u qalmin Soomaaliland in la wada hadlo. Waan soo dhowaynaynaa wadahadalladu halkii ay marayeen laga soo bilaabo kii koowaad ilaa iyo kii lixaad, waxaa dhacayay isu soo dhowaasho, ummaddu way isu soo dhowaanaysay, waxaysan nasiib darro noqotay in madaxweyne Farmaajo uu wado buriyo qodobadii horey loogu heshiiyey oo dhan oo intuu Soomaalin soo toosay, ayuu yidhi. Saxiixyaashii madaxweynayaashii hore waxba kama jiraan oo uu yidhi diyaaradaha ha laga maamulo Muqdisho, ayay tiri Marwo Adna Aadan Ismaaciil, taasi oo uli jeedo madaxweyne Farmaajo iminka ayuu soo kacay. Islamarkaasina wuxuu yidhi, kow, ayaan ka bilaabaynaa wadahadalladii, misena waxa uu leeyahay diyaaradaha Hargeysa waxaa laga xukumayaa magaalada Muqdisho, taasi oo u cuntamuwaysay Soomaaliland. Ugu dambeyntii waxay Adna Aadan Ismaaciil shaacisay in wadahadallada ay muhiim u yihiin labada dhinac iyo shacabka, balse waxay shuruud ku xirtay in dadka ku matalaya wadahadallada dowladda federaalka aysan noqon kuwa dembiyo ka galay Soomaaliland. Hadalkaasi ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan guddiga u qaabilsanaa wadahadallada Soomaaliland, u shaaciyay inay u diyaar garoobeen si anbaqaadida wadahadallada labada dhinac, islamarkaasina shacabka walaalaha ah laysku soo dhaweeyo. Wadahadalladan Soomaaliland iyo Soomaaliya ayaa 4 sano ee lasoo dhaafay hakad ku jiray, iyadoona hadda la qorsheynayo in mar kale dib loo sii anbaqaado, maadaama ay noqoteen laga maarmaan islamarkaasina reer Soomaaliland ay wax badan kaga xiran yihiin in ummadda Soomaaliyeed ay wax la qaybsadaan. Hase ahaatee, siyaasiyiintan isdiidan ayaa iminka waxaa la leeyahay waxaa halkaasi ku nafbaxaya labadii shacab ee isku baahnaay, islamarkaasina walaalaha ahay, laakiinse siyaasadahan isdiidan ayaa iminka hakinaya. Halkaa naga daawanaysaan waa Calan Sida Media. Alla waxaan ugu baryaynaa inay labada shacab ee Soomaaliland iyo Soomaaliya ay ku wada noolaadaan nolol farxad leh, islamarkaasina iswalaalaystaan. Sida aan aragnaba, reer Soomaaliland usoo gurmado walaalaha ku dhibaatooba koonfurta Soomaaliya, halka reer Soomaaliland markii dhibaato iyo duufaan soo gaartana walaalaha Soomaaliyeed u gurmadaan. Halkaa naga daawanaysaan waa Calan Sida Media. Fadlan tiim Calan Sida nala joog.